السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام دمان أصحابتي إذا خالقة أصحابتي أنا قالقة صباح وناكسن سيتهين في عنتهين من نبات قبتين إلهي إذن كيس وإذي رجينا ملك سؤدون كجوكتان إيسو دواذا نوسو دواذا قيري فرحة لسو دواذا اسكسو نقط كله oo wanaagsan akhyaarta sharafta leh meel walba adduunka joogtaan waa maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga welcome maa idin leeyahay welcome amurtana kheyr allah ka dhiga mar koowaad iyo mar labaad meeshaan meel dhiirigelin waaye dhiirigelin wanaagsan haye meelo badana adduunka ka kala joogtaan igala soo xiriirtiin brogaraamo badana meesha yaallo oo ummaddu kasoo dhex baxdaa kan aan ka hadlayna iyo ku kalaba soo waa idin salaama dhammaantiin barasho wanaagsan inta nagu cusub intii hore noola joogta kheyr allah sii soo dhawaada welcome haye arrimaha dhoodhoojinta oon ka hadlo kheyr allah idin siiyo kheyr allahna sii dhammaan waxaa laga helaa nambaradan hortiina yaallo codaa la reebtaa whatsapp ahaan aa loo soo galaa masajo badan waxaan arkaa imo yaallo telegram yaallo facebooka xataa inkastoonan hadda aada u isticmaalin facebooka yaallo messengerkiisa sababta oo ah aaladda waa baaxad ballaaran tahay anigana hawsha igu badan marka ma haleeli karo whatsappka bas aan iska fadhiya waayaba qofkii whatsappka yimaado tiisa ka hadlo fartiin cooda reebto insha allah amuurta kheyr allah ka dhigo allah nooga dhigo dhammaan haye laba brogramba meeshaan way ka baxaan hadday tahay si guud iyo hadday tahay si gaarba sida guud waa inakana insha allah waxaad kala kulantaan caafimaadka allah idiin sahlo allah idiin saqro allah idiin barakeeyo aamiin yaa rabbi dhiirigelinta sii qaata insha allah waxba yaan laga walwalin ilaahay waa kurba fayde haddaad dan leedahay oo dhaqtare iyo wax aad u socoto adoon walwalin insha allah is aqbaar ogow ogaasho leh u socotaa waxay sheegaana kheyr allah ka dhiga niyeysa wax kheyr leh waayo cidi wax kuuma hayso ilaahay baa waxaayo caafimaadkaagana haddii ay wax ka qaldan yihiin cidi kuuma keenin amarka ilaahay ku dhacda ciduna kaama qaadi karto ilaa ilaahay maahane taas haddii la ogaado dadku waa iska qalbi qancayaan waxa la wadoo kalena waa dadaal insha allah dadaalka dadaal kheyr qabo ee muuqdo allaha ka dhigo haye markaa sheekaysanayno mararka qaarkood waxa isbedelka keena waa dan sida ma aragtay daruuf xanaaq dhafar isbedelka cayilka ama caatada allah naga haye murugo da socoto saasina u fikirna waaye oonan la dhihin maxaa qaldan waxa qaldan waa wadadii la maraayay marka wadadii la maraayay da'dii socotay cunadii xilli lagu qaatay taan lagu qaadan taan fiicnayn tii la shiishiilay oo saliida aan fiicnayn lagu shiishiilay adiga wax la mutaystay oo dhan see loo koolkooliyaa koo duco inaad ilaahay barido ducaysatid marka xigtana inaad arrinka kuu yaallo aad mitid ku noqoto marka saas ha loo fahmo sida guud wixii dhiirigelina intaan soo dhiga gabar aan ogeyn ma jirto qaas ahaan gabdhaha aan la shaqeeyo ilaahay baa wax oga waa la wada ogyahay waxaana lagu ogyahay wax kale maaha brogramku waa labo midna waa private oo wax sii xag jiro midna waa public oo waa kanaa kan publicana waa idiin buuxiye waa idiin buuxiya waa idiin wadaa allaha barakeeyo kan privatekaana sidaasoo kale waaye marka insha allah yaa la walwalin gabdho badanaan masajadooda dhegeystaa walwalaayo kurboonayo ciishoon naxsan waayuhu istusay marka baraarujinta ha u arkin jabya naasabeel inaad qaracansantaha ha u arkina waxaad u aragtaa inaad micno fahantay arrinkuna ilaahay idinkiisa laba u kala baxo inaad wax ka qabato iyo inaad indhaha ka fiirido wax ka dhexeeya male inaad wax ka qabato iyo inaad indhaha ka fiirido wax ka dhexeeya male dadka aan la shaqeeyaba way ogyihiin waxay u bareereen inay wax ka qabtaan taas waa ee barasho u bilaabeen iyo la tacaal ciladii laga cabanayay tayrood maa ku haysaa waa lala tacaalaa caado maa qalqala insha allah waa lala tacaalaa ilmo maa soo dilmo ilaahay baa oofsaday laakiin ducayso labadiinaba isnafaqeey insha allahu kheyr xilliga kale ilaahay ilmo kuu guntane iskoolkooli tanasulka iskoolkooliskana ma wada aha cuntada lee kala babedel iyo maaha iyo
dhakhtarka u sheeg iyo keer raadsan maaha mararka qaarkood waa ducayso sadaqayso seexo wax culus ha qaadin arrimo badanoo xoogaa laga tanasulo ka tanasul insha allah qolka hooyada saboodka dilankana waa imaan doonaa hadduu ilaah yiraahdo listigay noogu jirtaa hordhacaan soo diraya waad aragteen aan malaynaa hormoonka isdardaro ama caafimaadka isdardaro wax badanaa loo cunaa wixii waxaa lagaa rabaa barashadooda fahankooda gadashadooda cunistooda cabistooda iyo kaydsashada marka micnihii markuu ku dhaco waxunbaa markaas halkaas ka soo baxaayo hadduu ilaahay kuu qoro inaad isla tacaashid inaad nafta balu cagjoojisid inaad wax u ogolaato okay waaye haddii qarashka ku reebaayo shaqo tagadaa doonto laakiin haddaad tiraahdo ma ogoliyo adigiiba aad wax diido waayuhu waa soconaa jugjug halkaada joog maxay ahayd waayuhu kuu fadhin maa shalay noomay fadhin daraad nooma fadhin maanta hadduu ilaahayna deysta noo fadhi maysa berri waa imaanee bisha waa imaanee sanadka waa imaanee hadduu alla ku deysta waayuhu waa soconaa howlgabkuna waa sii soconaa marka wixii waxay rabaan in lagu daba dhago insha allah dadkuna waa sii kala xag jiraan dadaa ilaa gudaha hormoonkooda baranayo leebelada wuxuu dhakhtarka ka sheegay maanta meeshay maraayaan u kacaayo dhahayo wax inaan ka qabtaan rabaa isbeddel raadinayo baryada alla badinayo isla tacaalka u nugul u jajaban u quuro wax walbe ilaa naftaada wax galaayo haddaad hagrato yaa u asxaan falaysaa waa cidne marka naftaada wax u ogolow duco u ogolow daryeel kasta u ogolow cidnana wax kuuma hayso ilaaha wax kuu hayo adoon far fiiqin allah ku siiyo sidaad wax u jeceshahay dhammaanteenba duca layskama reebee ee sahlan allah wax noo siiyo marka dhiirigelinta qaata insha allah brograamada privateka markaan ka hadlaayana dadaa soo yaaco dhahaayo aawe nafaqadii ma arko cashirku waa private dadka aan la shaqeeya inta fadhiyaan qolkaas aada markaan leeyahay nafaqadaasaa idiin taalo adigu ma arki kartid qofka lala shaqeeya arki kara laakiin adiga dhiirigelintaa leedahay insha allah oo aan ku leeyahay ha quusan naftaada qanaaca u raadi naftaada dhakhtar la raadi naftaada qur-aan la raadi naftaada u suubi waxyaabo badan oo laga yaabay inay kuuba sahlan yihiin ama freeba ku yihiin hadda caradoo kale iska dhaaf qofaan la shaqeeya qofaan la shaqeyninba isku si idii qusaysa waayo lacag maaha waa iska dhaafoon carada iska dhaaf caafimaadkaaga uma fiicno kan guud iyo ka gaarba dhafarka iska dhaaf dawo dhafarka lagu dhaafaa ma jirto koolkoolis waa jiraa iyo waxyaabaha qolka hurdada loo sameeya iyo naftaada iyo waxyaabahaas laakiin wax hadda saas usii xag jiro oo wanaagsan oo loo soo suubiyo kale ma jirto cadadan ducayso ilaahay bari cunto fiican cun goor hore cun waa kaa hurdadaada qurxi maskaxdana ka falaash cabashada madadaaladan aaladan ugu soo korodhayne ha ku dhafrin xad u yeela haddii kale madadaaladaa kula tegayso waa dhafraysaa hadhowna dhaawacay kuu keeni kartaa caafimaadkaaga iyo hormoonkaagaba marka micnihii fahanay kaa rabaan taladii qaado ilaahay idinkiisa talawaatii ilaahay taadana qaado oo isla tali oo tasho haddaadan tashanin waa sidii loo yiri qofkaan baqanin waa loo baqdaa de tasho haddii kale waxaa imaanaysa waayuhu inuu isku kaa sawiro hadhowne maalin maalmaha kamide xoogaa ay adkaato arrinka hadduu adkaadane cidu waxba kuuma qaban karto de wixii adigay kuu taalasana aniga ta ii taalo ana ii taala si la yiri qof walba mooyihiisa ayaa u shuuran marka waa kaasaa marka la raadinaya xalaa kuu soo hartay dad waxay ku raadiyaan si dabiiciya dadna waxay ku raadiyaan si dabamaryeyn ah bacrimis iyo qasab ku keen iyo waxa magaciina wixii waa daawo oo hadda waxyaabaha khatarta oo dhiigga lagu keeno magac daawo wataa marka dhakhtarkii aad naf moodood u tagtayna kolley haddaad adigu wax qabsanaysa dhakhtarku kaama hortaagno dad maanta qudaar wacan iyo dawo wacan iyo nafaqo fiican iyo everything haddaad qabsanaysa dhakhtarka kuma dhahayo suuqa ha aadina ii kaala anaa bacrimis ku siina ku sii qaribe kuma dhahayo adaan naf mooday adaan wax kala qabsan adaa bariisii baasta quutay iyo rooti iyo sabaayad iyo waxaan loo joogin hadhowna dhakhtarkii aa u tagtay bacrimis oo kuugu daray gabdho badanna ayagoo awalba rajo lahaa waxaa ka qalday rajadoodii waxaa ka qalday bacrimiskii hadda aqoon loo leeyahay oo yaraantaadii lagaaga digo ood afka qalaad akhrido ood ama luuqadaada uu ku qoran yahay ood akhrinayso ood dhibaatadoo keeni kara aad og tahay hogaa u jeedi layskuma rido sama
waa ka carari lahayd laakiin waxaadan u carari karin aqoona ma lihid nafna waa muday dhakhtarkii jaakadka cadayna waa ku siiyey oo waxa lagu yiri tanaa dhiigga kaa keenayso wax dhiigga keena markaa maqashidne dhag la qabta miir ma lihid waa carare waa aadi tanna ugxaantay soo saaraysaa ugxaan u baahan intaaho essential nafaqa ah iyo wanaag badan iyo jir la nadiifiyo iyo jir laga dhigo alkaline iyo pH-kiisa la sameeyo adiga dhanba lagu tootoosiyo haddii dhakada looga dhaco lura kilomitka qaada dhiigga markuu qasabkaaga yimaado kaniinkaana ku daba qabo dadka qaar ayaga ugxaantooda daciifay kilomit qaadanaya de maxaa soo saartay ugxaanaad kusoo tiiriya tacab beesho oo sidii beertii soo falatay ood intaa hoo nafaqo allah kuu daaweeye dhig isku soo siisay ma soo baxday mase ugxaan iyadoo fundadeedii ah haddana banaanka loo soo tuuray xisaabtan dad maataahoo bukaanahoo sariiro saarsaaran haddii la yidhaahdo cayaartooyda orodkaad ka qayb galaysaana soo baxa maanta waa ordaysiine qaabkay u yaalaan isweydii ugxaan daciifa haddii kiloomid loo isticmaalo waa un dadkii maatada ahaayee sariiraha safnaa oo la yidhi orda sida fardihii yaaca la yidhi xisaabtan marka ukun laga rabo 21 hadday 3 ama 4 fadhida sayskeeda oo kiloomidna naf lagaaga dayay adigana aadan ogeyn wallahi waa beentood maa waxaadan ogeyn kuma damqaana la yidhi khatarta ku haysata ma ogid daas waaya wixii dhinacii lagu duwaba aad u maraysaa fiiri ugxaanta daciif miyaa sayskee waaye sayskee laga rabay hadal afkaadoodan ku hadlaynaa la yidhi alla kaa gooyaa la yidhaahdaa dhakhtarka ilaahay afka nagama gooyo weydiiya ani haddaadan aaminaynina qof kale aamina dhakhtarka naftarkiisa weydiiya 3 miya ama 4 miya ahaa sayskeeda cabirkeeda waaya maaha 3 iyo 4 kaa taagan maaha cabirka ukuntayda folicolka inta diyaarka ah hogaga ugxaansidaha waa meeqo 5 waa lagu yiri minus waa 1 waa 4 waa 5 waa 11 waa meeshee laga rabay dhamarka weydii soo dhakhtarkaagii maa soo adig kuma shaqeynayo soo isma hor fadhidiin hadalno maxaa hadalka kugu dhajiye weydii waxaad tidhaahaya dhakhtar meeqaa laga rabay 20ka waaye mogt adigaba research samee google-ka ku qor ord meelaha wikipedia kala soo bax website-yada kala soo bax but never mind weydii 20 19 meelaha markuu ka dhaco hadda intee fadhidaa 3 iyo 4 waqti ma kugu socdaa mise ma kugu socdo yaa kaala ballamay cunto soomaali yaa kaala ballamay dhafar oon jimicsi la-aan hurdo la-aan farxad la-aan duca la-aan halka baaba-a ku dhigay yaa kaala ballamay waa su-aal da'weyn haddaadse adiga rabta inaad baaba-a isdhigto ukuna iga daciifta cidnaha dhihine waxaad u xoog weyn tahayba ukuntaada daciifinteedee keega ku darii xalaawadii adduunyada isku sii dabadar halkaas ka bax enjoy why not carabkaaga adeec wax walbood jeceshay dhig kasii lisaanyada karso adduunyada samayso jiiska saa uga daadana biidsada kabaabka qaxwaha waxa noolow ha noolaato wixii la dhalaa god lama galaayo waa warkii soomaaliyeed laakiin qofka dhahay halkan aniga hadda sii maraayo waaba baabe oo waxa waaye ukunti waaba dhammaatee siirowgay garaacaysaa maya markaas carar suuqa qaybta qudaarta orgaaniga fareeshka carafta ayo nooca cuntaya cabtaya huursataya dubataya oofanka gelisaya steamka dhigtaya saatay ka dhigtaya halkaa ka bax maraqayso fafaxayso halkaas ka bax ilaahayna ugu xamdi ilaahay ugu shukri labada shinood naftaada ku dabiibaysa markaasna sii laclaaco fitamiinaad tabaho wixii isdardaray kaa dabageenaayo insha allah saasay sheekada u shaqaysa haddaan dhiirigelinta guud idi siiyo kheyr allah idi siiye laakiin inta ka wareege waa damiinkii dhahaye fooma ii yaalla ii buuxi waa warqadda itixaanka iigal qishasii daba maryeenta soomaalida aaday u jeceshahay laakiin raximku waa maskiin waana kaleebar waa ogsoon yahay meeshaan dhiig kuma haysid nafaqo kuma haysid dhalo wax keena kuma haysid howlihii dhanba waa isa soo xirxirayaanba dhag kabacdina waa kaa dhammaatay haddana amarka ilaahay jirki waa ka qurxana alxamdulilah caafimaad darro kale ilaahay nooma keeno gabar weynoo digdiglaynayso reerkeeda dhaqanaysa taa gudahane gasacadaha iska raacay hadhowba waxaa leedahay gabdho iga waaweynaa dhalaaya maxaa dhacay de maxaan ka aqaanaa waxay cunaan maa naqaanaa xilligay cunaan maa naqaana say u fikiraan maa naqaan macal fikradaadaa ku jirto fertilitigaaga
dadka ganuunaco oo yuusta oo habaartamo oo caytamo oo wax walba liido oo dad nafsiga qabo oo ayaga dham indhaha caddeynayaan ood u malaysid wax walba in la yiri adaa lagaa reebay dan dadkaas waxba ma hagaagaan maynkaagaba kuma mashquulsano romantic iyo farxad iyo ducaa iyo hurdo iyo raaxa iyo kalsooni iyo khayraadkaas kuma mashquulsano gurigaaga xataa waa gurigaaga adduunyo waa inuu ku mashquulsanaadaa qurxintiisa iyo beebi soo dhoweynta waxaan waa all about niyadda moogta baadiya dadka jooga damcuntay cunaan laakiin niyadda maasha allah nadiif u ah xan iyo iska qabsi iyo war iyo been iyo xaasinimo ma leh dadkaas iska qalbi saliinka daruuraha iyo shimbiraha iska daadaawanaya geedaha waaweyn maskaxda dhan firi orda baadiyaha la aado ya ana xataa baadiyana aadan rabaa والله دادية الآن مقالة قانون عيدا بضان قانون قف والبقف كله كله جيني قلبي سليم كاسوس كفي عيني كفري لايف هابي لكن هدا قضيين بقيل نمائي محاكا جاري بدالا ما لبا مقالة كرتدي ريلاكس لغها ميل سارو هابي نقو mararka qaarkood waa inaan ka sheekaysana qaabka loo galo bareega marka fertility-ga ku daasho dhaqaatiir ku daasho jirkiga ku daasho oo wax soo socda lahayn qaabka free loo noqdo happy loo noqdo waa inaan ka sheekaysano I love you so much khayr farxad la soo dhawaada subax wanaagsan waa subax hore waa fadhiyaa dhiirigelinta inoo wadaa please is xisaabi maxaad qaladay maxaa saxday maxaa kuu saxsan bunka biyaha lagama badiyo hadday wax walba kuu saxsan yihiin say alxamdulilah hadday wax qaldan yihiin ha is dhiganin waa ku kaasaa garabkaaga allah galahe dhiirigelinta kalena insha allah waa sheekaysanaynaa fertility-ga hadday kugu adkaatay maxaad qaladay mararka qaarkood waxaan qaladnay waa taase cid kaleba looma eebsanayaba intee layga gaaray maxaa qaldanee maxaa igu dhacaye yani kaara haysato wax ku haysta male armay duca naga dhimanta ilaahayna alxamdulillah ilaahay u shukrino danaheena fiirsano ma naqaan wax naga dhiman الله وطال يري وهلو ما باهنو هاي اسكو سو نقد كلو وناكسن مردو gudahan galeyna qolka hormooni caada waxaan idin dhahay maanta adeegan ilaa wada waa 6 amaba ka badan ba insha Allah qolkaani gabdho ayaantan ku haystaan dhaladhalada iyo dhuujinta ugxaanta caadada 6 nafaqo u soo socoto ka badanna waa rajeynayna insha Allah inaan ku soo daro intii aan ka gaaro haye qolkaas hadaad member ka tahay iska xaadiri nafaqooyina soo gali doona dhawaan dhiirigelintii aan ku jirnaa insha Allah khayr dhamaantiin welcome ma idin leeyahay haye cafi caafimaad danta ha loo kaco hadday adkaatana ilaahay ha loo baryo Allah ha fududeeyo Allah ha saqira amuuraha inta masajada ii reebtay ee dabiibi dadaal danaynaysa insha Allah saaka intaan ka gaaran ka soo jawaabaya fadlan gabdhaha dabiibi dadaal raba noqda dad heli karo Amazonka ka adeegashadiisa dadka aan la shaqeeyo link wax la yiraahdo hordhiga linkaas ay ku adeegtaan waxa aan ka hadlayo hadii ay cajibisay ay ku farxeen qaas ahaan ciladaha loo balansado dabiibku waa taqaaniin dhuujinta iyo dhiirigelinta caafimaadka markaan ka hadla nafaqada oo idin soo hordhigo toos ugu yaacwaayo doono haddii xilligaas aad u baahan tahay nafaqada haddii kalena toos kaydkay kuugu galaysaa haye soo dhawaad si guud iyo si gaarba wax laga walwalaahiyay jirin ilaahay waa kurba fayda waxaadan adiga isku ogolayna ma ongolo se taasna ogaada haye waa inoo klibka kale hadduu ilaa yiraahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu